daacadnimo u guto, xilka lay dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lillaahi ugu adeego, dalka iyo dadkiisa lillaahi ugu adeego. Ugu wallaahi ba. Waagu wallaahi. Waxaa u dhammaaday 3 sano xukuumadda Puntland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dan. 1988 maalmood ayaa socday. Waxqabadka dowladda Puntland oo halbeeg looga dhigay waxaa ka qabsoomay 8 diyool iyo 66 ballanqaad ee madaxweyne Dani xilligiisii doorashada ayaanu bisha January qayb qayb idinla wadaagi doonaa. Amniga, dimuqraadiyadda, dib u habeynta maaliyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka, dhallinyarada iyo haweenka. Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonida iyo maamul wanaaga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, deegaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Haddaan ahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda Puntland, isbeddelka dalkan aan ku wadno ee maamul, ee ciidan, ee maaliyadeed, ee shaqaale, ee horumar, marna kama laaban doono cid kastoo isku dayo. Wax ka weynoo reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. 3 iyo 50 sano baan Soomaaliya arrintaas ka laabnayd. Maanta 3 degmo unbay maraysaa, waa tijaabo. Isbeddel siyaasadeed. Isbeddelkii Puntland ka dhacay 2019 wuxuu ku bilowday doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani oo markii uu kursiga fadhiistay isna falkiyay aragtidiisa siyaasadeed oo taabatay meel kasta. Waxaase uu taariikhda Puntland galay markii uu 7 bilood ku soo magacaabay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, kuwaas oo markiiba shaqadooda ku qabtay xawaare aad u sarreeya. Madaxweyne Siciid Dani wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland ka hirgeliya nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo ahayd riyo dadka reer Puntland ay warigood ku taamayeen. Dowladdu waxay ku bilowday qorshahan 3 degmo ee kala ah Eyl, Ufeyn iyo Qardho, iyada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay kala tageen magaalooyinka Qardho iyo Ufeyn si ay hormuud ugu noqdaan bulshada inay ku dhiirigeliyaan isu soo baxyada iyo codaynta, taasi oo si guul ah ku soo dhammaatay. Waxaana hadda la diyaarinayaa in dhammaan degmooyinka kale ee Puntland laga qabto. Maamul daadejinta iyo tayeynta adeegga dowladnimo, heer tuulo, degmo iyo gobol waxay lafdhabar u ahayd adeegga bulshada loo hayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa 3 sano mas-uuliyiinta degmooyinka ku kor joogteenayay dardargelinta mashruuca horumarinta degmooyinka iyo in la hubiyo in qorshayaashii dowliga ahaa ee dhinaca horumarka la hirgeliyay. Maaliyadda, dib u habeynta lagu sameeyey maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waxay ku bilaabantay go'aankii madaxweynuhu uu ku joojiyey lacagihii ku bixi jiray habka caanka noqday ee fadlanta. Lacagahaasi u baaqday dowladda waa kuwa maanta baritaaraya waxqabadka dowladnimo, waxaana lagu dhisay wadooyinka la dayactiray, bangiga dowladda, xarunta wasaaradda maaliyadda, guriga madaxweyne ku-xigeenka, dhismayaasha cusub ee madaxtooyada iyo xarumaha la midka ah. Habka dowladdu ku wajahday dib u habeynta maaliyadda wuxuu ku dhisan yahay kor u qaadista dakhliga, beekhaaminta kharashka iyo horumarinta hannaanka maamul ee maaliyadda oo uu ka mid yahay midaynta khasnadaha dowladda iyo isticmaalka aaladda maaraynta maaliyadda ee loo yaqaano FMS oo si muuqaal ah loogula socdo dakhliga iyo kharashka dowladda. Intaasi oo laysu geeyey waxaa laga dhaxlay in dowladdu u bixiso mushaaraadka si joogto ah iyada oo weliba la kordhiyey iyo in dowladdu canshuurta ay shacabka ka qaado dalka ay dib ugu celiso. Amniga, tookadii 1aadba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani wuxuu guddi sare u magacaabay dib u habeynta ciidamada noocyadooda kala duwan, waxaana lagu guuleystay qorshaha tirakoobka ciidanka, dhismaha xeryo ciidan oo ay joogto ciidamo tababaran uga soo baxaan, iyo dhiirigelinta ciidamada oo ay ugu horreyso xuquuqaadkooda oo ay joogto u helaan. Mushaaraadka askarta oo joogto bil walba dowladdu u bixiso waxaa lagu sameeyey kordhin. Horey, halkii askari waxa uu qaadan jiray $70, maantana $207. Dhallinyarada ciidamada noqonaysa ayaa korortay, waxaana ka mid noqday askarta iyo saraakiisha dowladda arday waxbaratay oo aqoon heer jaamacadeed ah leh. Ciidamada la dhisay waxay markiiba ku howlgaleen qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga guud ee Puntland. Waxay soo afjareen shabakado argagixiso oo dowladdu xukun dil ah ku filisay iyo kuwa la xukumay. Tallaabooyinkaas la qaadayna
waxaa ku tanaaday Puntland oo dhan gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo oo uusan wax kiis ah hadda ka dhicin. Kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani waxay hoggaanka Puntland qabatay iyadoo wadooyinka isku xira gobollada Puntland ay dayactir u baahan yihiin. Qaybo kale oo wadooyinkaasi ka mid ahna waxaa burbur u geystay roobab iyo duufaano caasha saaray gobollada Puntland saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu wuxuu hirgeliyey qorshe ah in canshuurtii shacabka laga qaaday lagu dhiso wadooyinka. 7,400,000 dollar ayay dowladdu u qorshaysay dhismaha wadooyinka gobollada isku xira, waxaana lacagtaasi kalabar lagu bixiyey wejiga koowaad. Iyada oo laga duulayo go'aanka dowladdu qaadatay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhagax dhigay waddada isku xirta Laascaanood Garow, Xarfo iyo Jalam. Sidoo kale wuxuu daafuray dhismaha buundooyin ka badan 64 buundo oo qayb ka ah wadooyinka dayactirka lagu sameynayo inta u dhaxaysa deegaanada Birta Dheer iyo Sinuu Jeef ee gobolka Nugaal. Qorshahana waxaa ku jira kuwa kale: dekedda Garaacad, si looga dhabeeyo riyada dadka reer Puntland ay ahayd in la helo deked labaad, taasi oo loo qorsheeyey inay noqoto Garaacad dowladdii horena ay bilowday. Madaxweynuhu 8 bilood isagoo xafiiska jooga ayuu safar ku tagay Garaacad 18 bishii September 2019, xilligaasi oo dhagixii koowaad uu ku tuuray badda, halkaasi oo ah meesha laga bilaabay shubka dekedda Garaacad. Dowladdu waxay fududaysay wax walba oo ay ku hirgeli lahayd dekedda. Dhaqaale, tobar, talo iyo in waxyaabaha lagu dhisayo ay si fudud u gaaraan dekedda, maadaama mashruucan uu yahay kan ugu weyn ee Soomaaliya ka hirgelaya oo ku dhismaya hab isku tashi ah. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ugu kuurgalay xaaladda dekedda isagoo kormeer ku tagay 10 September 2021 si uu u hubiyo sida shaqadu ay u socoto, waxaana hadda dowladda u diyaarisay dekedda oo markabkii u horreysay ku soo xirtay qorshihii ay ku shaqayn lahayd, waxaana la qaabeeyey hannaankii hay-adaha dowladda ee khusayso ay uga howlgali lahaayeen. Dowladdu waxay dib u eegtay heshiiskii dekedda Boosaaso ee DP World ay la gashay dowladdii hore, caqabadaha uu ka hirgeli waayey, taasi oo weli shaqadeedu ay socoto. Si haddaba shaqada dekedda loo horumariyo loona dardargeliyo, waxaa dhammaan dekedda laga nadiifiyey ciidda, gaar ahaan aagga maraakiibta iyo doonyuhu ay ku soo xirtaan, waxaana ay dowladdu bixisay qarashaadka gaadiidka ciidda guraya iyo shaqaalahaba. Waddada Ceeldaahir Cerigaabo. Ceeldaahir Cerigaabo waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socda. Madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani wuxuu booqday deegaanka Ceeldaahir isagoo xafiiska jooga 2 bilood, wuxuuna 30 March 2019 dhagax dhigay wejiga koowaad ee laamisaarka waddada Ceeldaahir Cerigaabo. Dhismaha wejiga labaadna waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash 22 December 2020 oo uu booqday Ceeldaahir. Dowladdu waxay garab istaagtay guddiga dhisaya waddada. Madaxweynuhu waxa uu dhiirigeliyey ololaha qof iyo foosta ee loogu qareemayo waddadan Ceeldaahir Cerigaabo oo uu daafuray 6 January 2020. Dhismaha waddada hadda waxa ay maraysaa meel wanaagsan, waxaana la dhammaystiray laamiga oo la saaray ku dhowaad 30 kilomitir ee ugu horreeyay. Garoomada diyaaradaha. Dowladdu waxay horumarisay garoomada diyaaradaha ee Puntland iyada oo kor loo qaadayo habka shaqo iyo hannaanka casriga ah ee adduunka aynu kula jaanqaadayno, waxaana la suuro geliyey duulimaadka tooska ah ee diyaaradda Ethiopian Airlines oo Puntland ku xirta adduunka intiisa kale. Dowladdu waxay hadda dhisme ku wadaa garoonka diyaaradaha Boosaaso oo la dheereynayo qaybta diyaaraduhu ay ku ordaan ee runwayga, oo lagu darayo 800 runway ah iyo 300 dheeraad ah oo ammaanka diyaaradaha loogu talagalay, 6 hangar oo diyaaraduhu ay galaan waddada aeroportka soo gasha 2 kilomitir iyo bar oo ay ku jirto Bundo, siliga aeroportka iyo qaybta baarkinka gaadiidka ah iyo terminaalka oo qaab casri ah loo dhisayo. Waxaa Puntland laga hirgeliyey xarunta labaad ee isku xirka iyo hagidda diyaaradaha Soomaaliya dulmara, taasi oo laga sameeyey aeroportka Boosaaso. Sidoo kale aeroportka Garowe waxaa la bilaabayaa dhismaha terminaalka oo qaab casri ah loo qaabaynayo. Waxaa la dayactiray aeroportka Gaalkacyo si gaar ah qaybta diyaaraduhu ay ku ordaan. Si lamid ah sidaasi, waxaa la dayactiray aeroportka Qardho iyadoo haddana loo qorsheynayo horumarinta garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Baran iyo Buu Hoole oo dayactir lagu sameynayo. Deegaanka.
iyadoo muhiimadda la siinayo siyaasadda dowladda ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo xakamaynta saameynta deegaanka. Madaxweyne Saciid Cabdillaahi Deni wuxuu hal wasaarad ku mideeyey deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, waxaana markiiba ay wasaaraddu qaaday qorshayaal togan oo ku dhisan mid dhow iyo mid fog si loo daryeelo deegaanka, beeraha iyo la socodka isbeddelka cimilada adduunka ee daqiiqad daqiiqada isu beddelaya. Tallaabooyinka taariikhda gale ee xusidda mudan waa in dowladdu ay si wanaagsan u wajahday duullaankii ayaxu ku soo qaaday gobolka. Diyaarado buufinaya ayaa ka howlgalaya dhulka ayaxu ku habsaday si loo badbaadiyo dadka iyo daaqa. Dowladdu waxay sidoo kale fududaysay hirgelinta xaruntii ayaxa ee Soomaaliya oo laga furay qardho. Si la mid ah sidaasi waxay dowladdu hirgelisay hay-adda maaraynta macluumaadka khayraadka biyaha iyo dhulka Puntland. Waa xaruntii ugu horreysay nooceeda ee laga furo Soomaaliya. Shaqadan oo awal lagu qaban jiray Kenya waxaa hadda Puntland ay qaadatay mas-uuliyadda ah in dalka dib loogu soo celiyo ayna ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed xogahaasi. Sigeed waa guul ilaalintu waa hirdoog badan ayaa noo horumar loogu Laan heesigeed waa guul ilaalintu waa hirdoog badan ayaa noo horumar loogu Qorsheed hoggaanka loo dhulay ayaa hindisiyo wax badan ka dhiidhiya habaacsan iyo Qorsheedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisay wax badan ka dhiidhiya habaacsan iyo liin Wakadi Saciidan heegana waka hirgasho axsaab furay waka qarani maadi hil karay Wakadi Saciidan heegana waka hirgasho axsaab furay waka qarani maadi hil karay Riyay kaftilo hufna wala Adoor midnimada u hawlgalay Ninki halla yaaba ha iska halle Hogaamiye waa Saciid Deni